madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wajahaya eedaymo waaweyn oo la xihiira ku takrifalka awoodda dowladeed iyo in lacagaha ka soo xarooda iibka dhulka danta guud loo isticmaalo si aan habboonayn iyadoo lacagahaas lagu shubay akoon u gaar ah madaxweynaha arrintan ayaa waxaa cambaareeyey siyaasiyiin iyo dad ka mid ah bulshada rayidka ah iyadoo si gaar ah muran weyn uu ka taagan yahay dhulkii kaluumaysiga ee magaalada muqdisho halkaas oo dad danyar ah laga rarayo iyada oo aan si habboon loola tacaalin xaaladdooda nolole siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha isagoo sheegay in xasan sheekh uu iska indhotiray baaqyada iyo kayladhaanta ka soo yeeraysa dadka danyarta ah ee deggan dhulka danta guud cabdiraxmaan waxa uu sheegay in lacagihii ka soo xarooday iibka dhulka dowladda aan lagu shubin kasnadda dowladda balse lagu shubay akoon gaar ah oo madaxweynaha leeyahay wuxuu sidoo kale sheegay in dad danyar ah lagu barakiciyey dhulal muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaruntii dabdamiska xeradii gaadiidka dowladda hoose xaruntii wasaaradda howlaha guud iyo qabuuraha iskool boolisiya iyadoo dhulalkaas la siiyey ganacsato iyo siyaasiyiin ay dowladdu dano ka leedahay eedaymaha waxaa ka mid ah in dowladda uu hogaamiyo xasan sheekh aysan la tacaalin xaaladda dadka danyarta ah kuwaas oo lagu khasbayo inay ka guuraan guryahooda iyada oo aan la siin wax bedel ah oo ku haboon dadkaas oo u badan qoysas sabool ah ayaa si xoog ah looga raray goobo muhiim ah sida xarunta kaluumaysiga هل أو بقلال قويس أي كتير سنايين داد وحي كدو ديان إن دولدو أي سن وحور كسين هل كأي أقو ريان أما نوع مقدوغة أي هلي دونان عبد الرحمن عبد شكور أيا شيغي إن تن إيا ماركي حسن شيخ أو حل كقبتي دور دول أو مهم أه أو دان جود أه لغو إي بي يمغع دولد بل سلا عقا هاس أي سن وليغوت سو غارين قسنا دا دا. وحو تلمامي إن حرونتي دبدمسك حردي غاديت كدولد هوسي إيا حرونتي وسارة دا oo ahaa meelo muhiim ah oo dowladda lahayd la iibiyey oo lacagta laga helay lagu shubay akoon gaar ah oo uu ku eedeeyey in uu leeyahay madaxweynaha sidoo kale wuxuu xusay in dhulkii ciidanka asluubta qabuuraha iskool boolisiya iyo dhulal kale oo badan sida wakaaladda onod dhulkii odweyne xerada bangala hotel jubba iyo bakhaaradii keydka ee wasaaradda beeraha la siiyey dad gaar ah iyada oo aysan jirin wax dakhli ah oo ka soo xarooday miisaaniyadda dowladda wuxuu <muchu> ku dooday in aysan jirin wax caddayn ah oo muujinaysa in lacagahaas lagu daray miisaaniyadda dowladda wuxuuna tilmaamay in miisaaniyadda baarlamaanka hortaale aysan meelna kaga jirin dakhliyada ama qarashaadka ku saabsan iibka dhulalkaas tani waxay sare u qaaday su'aalo badan oo ku saabsan sida dowladda uu hoggaamiyo xasan sheekh u maarayso hantida qaranka gaar ahaan lacagaha ka soo xarooda iibka dhulalka danta guub siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay şey in ku takrifalka awoodda dowladeed iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka gaar ahaan dadka danyarta ah ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee horseeday burburka dowladnimada soomaaliya wuxuu sheegay in nidaamka dowladeed uu u muuqdo mid aan dan ka lahayn daryeelka dadka saboolka ah islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii loo ilaalin lahaa danaha ganacsatada waaweyn iyo madaxda sare ee dowladda wuxuu sheegay in xaaladaha noocan oo kale ah ay shacabka nacsiinayaan dowladnimada maadaama ay u arkaan in dowladda ay u adeegayso kooxo gaar ah oo awood leh هل كي أي كإلالين لهيد حقوق ذا إيو كدن يرتأه عبد الرحمن وحا أو سوال جلي ذا أي كدن يرتأه إيه لغا باركعين أيو دولال كدن كران دولة عدالت كو شقيسة وحو إن شعب كصوماليات أي كان يجبين دولد ما أي أركين إن لغو تعديو حقوق ذا إسلامر كان هنتي لو استعمال أيو إن لغو تاغيرو داد جاره أو حرير دوله مدح دي لغو تلغالي إن أي هغاميان دل كسي وافق سندن isagoo sii wata eedayntiisa wuxuu sheegay in dowladda xasan sheekh aysan waxba ka bedelin qaabkii hore ee dalka loo maamulayey taas oo ah in hantida dadweynaha loo adeegsanayo dano gaar ah oo ka fog daryeelka dadka saboolka ah iyo horumarinta dalka wuxuu ku baaqay in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo qaabka loo maareeyo hantida qaranka islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo lagu helo ku takrifal awoodeed ama ku tumasho qo xuquuqda muwaadiniinta si kastaba ha ahaatee eedaymahan culus ee, ee loo jeediyey xasan sheekh maxamuud waxay sare u qaadeen doodo ku saabsan hufnaanta maamulkiisa iyo sida uu u maareeyo khayraadka qaranka in kasta oo dowladda aysan si toos ah uga jawaabin eedaymahan haddana su'aalaha ku saabsan maamulka maaliyadeed iyo ilaalinta hantida guud ayaa sii xoogaysanaya taas oo abuuraysa walaac weyn oo ku saabsan mustaqbalka dowladnimada soomaaliya taliska ciidanka booliiska somaalilan ayaa soo saaray warbixin aad u xasaasi ah taas oo si faah-faasan u soo bandhigtay dembiyada culus ee sanadkan gudihiisa ka dhacay guud ahaan deegaanada somalilan warbixintan ayaa si rasmi ah loogu gudbiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyada oo ay ku cad yihiin tirada dembiyada iyo noocyada kala duwan ee dhibaatooyinka dhacay tani waxay noqotay mid muujinaysa heerka kala duwan ee falalka dembiyeed ee ka dhacay dalka iyo howlaha ay booliiska ka qabteen la dagaalanka dembiyadaas warbixinta booliiska ayaa tilmaamaysa in guud ahaan tirada dembiyada lasoo wariyey sanadkan ay gaareen in ka badan labaatan kun oo kiisyo kala duwan ah kiisaskaas waxaa laga diiwaangeliyey deegaanno kala duwan oo ka tirsan maamulka somalilan iyada oo ay ku jiraan dhacdooyin waaweyn sida dilal kufsi iyo shilalka baabuurta waxaa kale oo ay warbixintu ku caddaysay dhibaatooyinka ku saabsan carruurta lasoo tuuray iyo masiibooyinka kale ee bulshada saameeyey marka loo eego warbixinta booliiska tirada guud ee dembiyada la soo wariyey ayaa ah mid aad u badan booliisku waxay sheegeen in in ka badan afar kun oo kiis aan weli la helin caddaymo ama baaris faah-faasan taas oo macnaheedu yahay in kiisaskaasi aysan weli helin xaqiiqooyin cad oo suurtagelinaya in tallaabo rasmi ah laga qaado waxaa kale oo jira ku dhowaad toban kun oo kiisyo oo lagu dhammeeyey heshiisyo dhexdhexaadin ah taasoo muujinaysa in qoysas ama dhinacyo kala duwan ay gaaheen heshiisyo dhexdooda ah si ay uga baxaan xaaladaha adag ee soo wajahay intaa waxaa dheer in ka badan sagaal boqol oo kiis ayaa weli ku jira baadhis waxaana sugaya in lasoo dhammeeyo baaritaanka si loo xaqiijiyo waxa dhacay iyo cidda mas-uulka ka ah dhanka kale waxaa jira tiro aad u badan oo kiisaska maxkamaduhu xukumeen sannadkan in ka badan toban kun oo kiis ayaa maxkamadaha go'aan ka gaadheen taasoo caddaynaysa howlaha xisaabta iyo cadaaladda oo ay qabteen garsoorka somaalilan sidoo kale in ka badan toban kun oo kiis ayaa xukunno la saaray taas oo micnaheedu yahay in dadka loo arkay dembiilayaashu ay heleen ciqaabta sharcigu qabo halka tiro kale oo gaaraysa kun iyo dhowr boqol ay weli sugayaan go'aanka garsoorka kuwaasoo weli ku jira liiska kiisaska sugaya in maxkamaduhu go'aanka gaaraan warbixinta booliiska ayaa sidoo kale xoogga saartay dilalka dhacay sannadkan gudihiisa iyadoo si faah-faasan u soo bandhigtay tirada dadka la dilay iyo inta eedaysanayaal ah ee gacanta lagu dhigay waxaa la sheegay in in ka badan lixdan qof la dilay sannadkan halka booliisku gacanta ku dhigeen tiro eedaysanayaal ah oo ku dhow tirada dadka la dilay sidoo kale waxaa jira tiro yar oo eedaysanayaal ah oo baxsaday kuwaasoo weli booliisku raadinayaan si gacanta loogu soo dhigo tani waxay muujinaysaa halganka joogtada ah ee booliiska somalilan kula jiraan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka bulshada intaas waxaa dheer warbixintu waxay si faah-faahsan uga hadashay dembiyada kufsiga oo iyana sannadkan ku kordhay somaalilan waxaa lasoo sheegay in boqolaalkiis oo kufsi ah ay ka dhaceen guud ahaan deegaannada somalilan iyada oo booliisku gacanta ku dhigeen boqolaal eedaysane oo lagu soo eedeeyey falalkaas waxaa intaas dheer warbixintu waxay tilmaantay in kiisaska kufsiga wadareed ee dhacay ay gaareen ilaa toban kiis kuwaas oo xitaa ka sii xanuun badan kufsiyada kale ee caadiga ah booliisku waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen eedaysanayaal badan oo falalkaasi kulug yeeshay balse weli waxaa jira eedaysanayaal baxsaday oo lagu raad joogo dhanka shilalka gaadiidka warbixinta ayaa xustay in somalilan ay ka dhaceen boqolaal shilal baabuur kuwaas oo sababay dhimashada dad badan iyo dhaawacyo tiro badan waxaa sidoo kale la xusay in hantida gaadiidka iyo xoolaha ay waxyeelo weyn ka soo gaartay shilalkan dadka ku dhintay shilalkan ayaa ah boqolaal qof halka dad tiro badan oo kale ay dhaawacyo halis ah ka soo gaadheen shilalkaas intaa waxaa dheer boqolaal neef oo xoolo ah ayaa iyaguna ku waxyeeloobay shilalkaas taas oo muujinaysa sida shilalkaasi u saameeyeen dhaqaalaha iyo nolosha bulshada somaalilan warbixinta booliiska ayaa sidoo kale xustay arrin kale oo bulshada ka nixisay taas oo ah carruurta lasoo tuuray sannadkan waxaa la, so wa la diiwaangeliyey in tiro carruur ah oo ku dhow labaatan lasoo tuuray balse nasib wanag dib ayaa loo helay carruurtaas iyadoo qaar badan oo ka mid ah carruurtaasi loo wareejiyey xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta tani waxay muujinaysaa sida booliiska somalilan ay ula socdaan arrimaha bulsho ee la xihiira daryeelka carruurta iyo gaba gaba ka hortagga in caruurta la dayaco gabagabadii warbixinta ciidanka booliiska somalilan ee sannadkan laba kun afar iyo labaatanka waxay si qoto dheer u iftiimisay xaaladda ammaanka ee dalka iyada oo si faah-faasan u soo bandhigtay tirada dembiyada iyo falalka amnidaro ee dhacay iyo sidoo kale dadaalada lagu xalinayo xaaladahaas booliiska somalilan waxay muujiyeen dadaal ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee bulshada iyada oo la dagaalanka dembiyada culus iyo ilaalinta nafta iyo hantida dadweynaha ay noqdeen mudnaanta koowaad ee howlaha booliiska warbixintani waxay ahayd mid furan oo soo bandhigaysa xaqiiqooyinka taagan si ay bulshada somalilan uga war qabaan heerka amni ee dalkooda